maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun waxa ay ku riday laba eedaysane oo ajaanib ah oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Warkan waxaa magaalada Muqdisho ka soo diray wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise. Maanta oo Isniin ah ayaa maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya waxa ay xukunno kala duwan ku riday laba nin oo ahaa ajaanib, laguna helay inay ka tirsanaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasi oo maxkamadeentoodu ay soo martay heerar kala duwan. Darren Antonio Barnes oo u dhashay dalka Ingiriiska iyo Axmed Mustaqiim bin Cabdallah Xamiid oo u dhashay dalka Maleysiya ayaa maxkamadda ciidamada ku heshay inay muddo la shaqaynayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka howlgala Soomaaliya. Maxkamadda ciidamada ayaa sheegtay in Darren Antonio Barnes uu la shaqaynayay madax badan oo ka tirsan Al-Shabaab, sidoo kalena uu ka mid ahaa rag qorsheynayay inay weerar ka fuliyaan dalka Faransiiska, sidoo kalena wuxuu ka qayb qaatay dagaallo ka dhacay gudaha dalka Soomaaliya. Dhinaca kale, maxkamadda ciidamada ayaa sheegtay in Axmed Mustaqiim bin Cabdallah Xamiid uu u dhashay dalka Maleysiya, Al-Shabaab dhexdiisana looga yaqaanay Al-Ansaar, uu sanadkii 2009 uu ku biiray Al-Shabaab isla markaana uu ka qayb qaatay dagaalkii gobolka Galgaduud Al-Shabaab kula galeen Ahlusunna Waljamaaca. Sidoo kale, maxkamadda ciidamada ayaa sheegtay in Darren Antonio Barnes iyo Axmed Mustaqiim bin Cabdallah Xamiid ay isaga tageen Al-Shabaab iyagoona doonayay inay ku biiraan kooxda Daesh, balse safar dhinaca badda ah oo ay ku tageen dalka Yemen laga soo celiyey ugu dambeyna 18-kii Abriil ee sanadkii 2019 ay gacanta ku soo dhigeen ciidamada Puntland oo ku soo wareejiyey dowladda Soomaaliya. Ugu dambeyn, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute ayaa ku dhawaaqay in Darren Antonio Barnes iyo Axmed Mustaqiim bin Cabdallah Xamiid lagu xukumay min 15 sano oo xabsi idan ah, isla markaana ay haystaan muddo 30 cisho ah oo ay racfaan kaga qaadan karaan xukunka. Dhowaan, dowladda Maleysiya ayaa shaacisay inay la socoto xariga Axmed Mustaqiim bin Cabdallah Xamiid oo lagu helay inuu la shaqaynayay Al-Shabaab, isla markaana ay raadinayaan inuu xukun cadaalad ah helo. Ismaaciil Aadan Bariise, Telefishinka Soomaali Cable, magaalada Muqdisho.